السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقرتي صباح في عن مالي في عن قلب في عن هبي في عن ملك استوى تجتين هذا بارك السلام يا بقرتي بقرتي براي بلشة إلا شلي تلوه هاي ستي في ديو يرو عتبة هاي ستي والله قصد دبي مجانا ده مقدسه أتمنى يروك فبرك هاي على قهنتي ده لقصد دبي كي مكان كي على مجانا ده مدداب أوكي هذا في ديو قاعد دبي قصد دبي فيديو گا وها سو دوبتے گادوئن با سو دوبتے وها ربان گادوئن ان اسو گن درام بے رمان دب دخلی ردین گشتان بے رمان ضرور سو مول لاڑو سوشل میڈیا فہم ان ہدو لیدن کی لے ہے ان 10 کن قف ان مت گان لے ہے مت فرری ہے ان ای کا سو دوبے فيديو گا وای کلین وحن برتن وحن گا تاگیرن آدن ایرو آدن ایرو وای مرکا وحن گا تاگیرن کلین ان عثمان ایرو عثمان ایرو وای ایک غير سوماليان هو السكان دريا نينكي لورن شري ان ظاهر على سو امين حاري وعقصه قري فيسبوك يسوي عقصه قري عصبيه كلميه ولعبت يي مولي وحر هو عصبيه كلميه ولعبت يي بور تمام قف العكس يي سو عم باري عصبيه ودني ايج ادو تاغرياسو كلميه وحن نغ عم بارينسان ودني هان بات كو عم بارينسان ان لا تاغرا سوماليا ان يكون واحد كو عم بارينيان in lacagtan kulmiye uu soo bixiyay baad deen ku ambaareenayaan hadaba annagu maqli meeno qalbi qalbi saliin baan nahay dad caafimaad qaba nahay idinkoo reer kulmiye oo dad caafimaad qaba dees ka dhiga okay filinkan waxa ka dambeeya labadii duqsi ba ka dambeeya labada duqsi ee filinkan ka dambeeya mid waxa la yiraahdaa in Cabdirasaq Teera la yiraahdaa midna waxa la yiraahdaa Bakayle lacag bay ka soo qaataan ninka la yiraahdo Xafarmaajo ayaa lacag ka soo qaataan innakaan ayno soo diray waxaan la wadaagan hay been la wadaagan waxay ku leeyeen waxaanay boqortooyo war boqortooyo ma tiin laba duqsi aad tiin waxaan iga salaaha oo cadawga Soomaaliland ba tiin labada yar yar mid uu taageeraa sagaash kaba uu taageeraa cusbiga kulmiyo taageeraa wakiil la yiraahdo Bakayle aga kala la yiraahdo Dacad Rasaq Teerna uu taageeraa wadani midna kulmiyo caaya midna wadani buu caaya hadana waa laba nino saaxiiba gacmo ay hadhay hayban haystaan oo magaalada Muqdisho ayay joogan imika mid uu soo noqdo daar geysu joogaa baa leeyahay anuma garanayo dawladdu daa waxay u xirlaaday ninkan maalin kasta madaxdi dalka caayaa marka reer Soomaaliyeena wax fahma inaad wax fahantiin weeye waxa la rabaa inaka in la sugeen duro oo doorashada yar xalaasha aynu qabsanayno ayna ka dhabqiyaan umarna yiraahaan Soomaaliland in Soomaaliland waxa lagu waxeeyay ragga lagu waxeeyay magaalada Hargeysa oo mid khaniiso naase waaweyn deeno soo diraan iyo maray ino soo diraan inaka kuwiina ka dhashay cadaw naga dhigaan qori inagu soo dhiibaan qoriga inagu soo dhiibayaana waa kamarad iyo social media reer Soomaaliland fadhiga ka kaca gacmaha isqabsada een midda kale dadkiina kule een xisbiga wadani wuxuu ku wada magaalada Muqdisho la yiraahdo waaye xisbiga wadani haddii uu ku wada magaalada Muqdisho de laga taageerayo Cabdiraxmaan Ciiro maxaad u arki weeyday dadka madaxda ay sharaf tale ee Soomaaliya jooga ama wasiirahaado ama hadaba qof yarahaado dawladda ka shaqeeya inta meel soo fadhiistaan ay yiraahaan waxaan taageerinaa xisbiga wadani warusbiga wadanka dadka taageeran ku sheegay oo dadka naxab Soomaaliland waxa taageeran ninka la yiraahdo Daahir Carasu wuxuu ka soo horjeeday sharafta Soomaaliland buu ka soo horjeeday een 10 iyo 10 qof oo qoxoontiya oo meel jooga waxa taa shaarirkood waxa taa badhmada waxa taa uma xidna ay ku leeyihiin een bartan waxaan uga taageerinaa Aadan Ciiro dowr Aadan Ciiro doorto hooyadiin u geeyay een nagu Aadan Ciiro nin la yiraahdo ma naqaane marka reer Soomaaliland oo gacmo isqabsada dadkan way cadaw weyn weeyay waxa ka soo horjeedan doorashada yar ee xalaasha aynu gaarnay bay ka soo horjeedan social media na in fahanno weeye 10 qof oo yar yar oo madmadow oo fool xun oo halkaas soo fadhiista ila bartan waxaan uga taageersanay xisbiga wadani oo hoggaaminaya Aadan Ciiro danaga Aadan Ciiro daadir ma lihiin daba Aadan waxa la kaayay Aadan waa laxba la kaayay wallah anoo Aadan Ciiro daadir ma lihiin iyo Ciiro ma lihiin reer Soomaaliland waliba taageerayaasha kulmiyo iska daayay fiidiyowgan yar aad la wareegaysiin ma 10 yar oo qof oo ciyaal oo meel soo fadhiistay ee bay naga xanaajinaya 10 yar oo qof oo meel soo fadhiistay ee naga xanaajin dad sharaf libaatiin dareer Soomaaliland isku taga gacmaha isqabsada een waxaan u sheegayaa dadka waxaan soo abaabulay fiidiyow war yar soo abaabulay ee caatada angeedka aan gaarsaneen waxaad soo fadhiisan lahaydan social media markii Muqdisho lagu qirxiyay 400 qof baad soo fadhiisan lahaydeen aad barta ka doodi lahaydeen aad oran lahaydeen ilaahu naga qabo deel shabaab ilaahu dhibaatada deenaga qabo
marka toban yarro inama yarro in tooshayaal yarro istaasaw foora waa sum in anaga waxna kama tarayaan qarinimada Soomaaliland waa muqaddis weeye waa muqaddis filinkan waxa ka dambeeyay kale ilaahu xaaray filinkan waxa ka dambeeyay in xaaray ba ka dambeeyay marka Soomaaliland yar iyo weyn isku taga gacmaha isqabsada filinkaas oo dhan waxa ka dambeeyay labada duqsi labada duqsi lacag bay ka soo qaateen xarmooto wallahi iyo bilow talaaya waayo waxa la ku uri minta 90 kaba caay wadani minta waxa lagu uri kulmiye caay maleek wadana laba inoo hadaan saaxiiba shalay tolana waa ku ilaa Soomaaliland wax jirta ma Soomaali weyn baan rabnaa eeg raggi shalay tola ku ilaa Soomaali weyn baan rabnaa baad maanta leedahay waxa weeye waa taageero aan taageeraya aad kala qaybsanaysaana qaarna ay taageerayaan kaydahan bakayla qaarna kaydahan Cabdirasaaq Teero marka aad bani islaamaya waxaas waa faji lana soo direynaka aan iska qabano one love boqortooyo.